waxaa magaalada Boosaaso lagu soo gabagabeeyay koobka deegaanada hoostaga degmada Rakaraax iyo deegaanka Kalabeer oo ka furnaa garoonka Haldoor in muddo ah. Koobkan oo ka socda garoonka Haldoor ayaa waxa final isugu yimid deegaanada kala ah Qarasoor iyo deegaanka Adingari, ugu dambeyntiina waxay guusha koobkani ku raacday deegaanka Adingari. Ujeedka koobka loo furay ayaa ahaa si loo xoojiyo isdhexgalka dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Rakaraax iyo Kalabeer deegaanada hoostaga. Gabagabadii koobkana waxaa halkaasi hadal ka jeediyay qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada koobkan uu soo waday, waxayna u mahad celiyeen maalgeliyaha koobkan iyo dhalinyaradii ka soo qayb qaatay. Waxa weeye anagu haddaan nahay team maamulka koobka, ajenda aanu kala ahayn waxa weeye inaanu balaayadinta ku dhiirigelino, inaanu iskugu darno dhalinyarta meel kasta ay joogaaniin iyo deegaan kasta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waana intaas aan ku soo koobay, waxaan halkan uga mahad celinayaa kalabaxda Sahal Kaybal. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Marka wad ilaah mahadis kale subxaana wa tacaala isugu keenkeenay kama dameysta koobka deegaanada degmada Rako iyo deegaan Kalabeer. Aad baan ugu faraxsanahay koobkaas oo soo socday muddo muddadaas oo koobka lagu soo waday si waxa weeye islaqaan leh. Dhalinyarada waxa weeye loo furay koobka, way si qurux badan dhalinyaro uga qayb qaadatay. Ilaah baa mahadis kale subxaana wa tacaala caawin ugu soo gabagabeeyey si qurux badan. Waxaan rabaa halkan inaan maamuus uga soo jeediyo maalgeliyaha koobka deegaanada degmada Rako iyo deegaan Kalabeer, Faisal Cabdullaahi Maxamed, oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo ah Haldoor bulsho oo ku deysho mudan. Ninka waxaan rabnaa inaan halkan taageero uga muujino sida quruxda badnayd uu noo garab istaagay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waa kaaga mid celinna sida quruxda badan. Ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya Govin Farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.